sarifka lacagaha shilinka Soomaaliga ayaa lagu soo waramayaa inuu hoos u dhacay taa beddelkeedana dollarka uu cirka isku sii shareerayo magaalada Boosaaso haddaba dadweynaha magaaladaasi ayaa walaac ka qaba in miciishadu saameyn ku yeelato arintaasi haddaba warbixin arrimahan ku saabsan Axmed Shaam ayaa Boosaaso nooga soo diray saameynta dhaqaale qoysaska danyarta kuwa ganacsatada ee sarflayaasha qudaarleyda iyo kuwa bagaashka waxaa hoos u dhac ku yimid dakhliga soo gala sabab la xiriira sicirka lacagta doolarka iyo hoos u dhac ku yimid shilinka Soomaaliga iyo xakameyn ama jaangooyn dhinaca dowladda Puntland oo meesha ka maqan taasoo sababtay in ganacsato badan ay badankood sarifilayaal ahaayeen ay suuqa ka baxaan kadib markii ay waayeen cid wax ka sarifata isla markaana aanay jirin isbeddel shilinka Soomaaliga taa beddelkeedana meesha ay gashay adeega sahal ee shirkadda Golis oo doolar wareegi shilinka Soomaaliga u isticmaasha lacagta doolarka qaar ka mid ah ganacsatada kala duwan oo arrinkan aan ka wareystay ayaa kula kulmay suuqa iyo goobaha ay ku ganacsadaan waxayna iga warameen dhibaatooyinka ka haysta sarifka shilinka Soomaaliga hoos u dhacay iyo doolarka kor u kacay qaar ka mid ah qudaarreyda oo iyagu walaac wey ka muujiyey kor u kaca doolarka iyo hoos u dhaca shilinka Soomaaliga ayaa waxa ay farriin u direen xukuumadda Puntland iyo cid kasta oo ka damqanaysa dhibaatooyinka haysata dhaqaale xumada soo wajahda ganacsigooda maadaama ay nolosha ka maarayaan qoysas badan oo inta badan ay haweenku gacanta ku hayaan magacaygu waa Suleymaan Xasan Jaamac ka mid ah ganacsatada magaalada Boosaaso saameyn weyn buu nagu yeeshay sarakaca doolarku sare u kacay halkii doolar maanta wuxuu marayaa 39,000 oo shilin ayuu halkii doolar marayaa wuxuu ku dhowdhowayaa 40,000 oo shilin taasi waxay keentay dadkii wax naga iibsanayay ama ganacsiga noogu imanaya bakhaarka iyo caagada saliidda maanta doonayay inaysan iibsan karayn marka markasta uu doolarku kor u kaco badeecadu alaabtii doolar bay ku salaysan tahay saameyn bay saa ugu yeelatay magacayga Sheen Sacali Guuleed weey doolarka da waxa weeye waad aragtaan uu kacay wax walba doolar baa lagu iibsanayaa kaashkiina wuu baaboo kaash lama hayo kaash heli maysa haddaa maanta dhan wareegta kaash la heli maayo doolarkiina dahwad uu maray waxaana keenaya suuqxumada iyo lacag la-aanta waddanka iyo waddanka waayo waxaa iska jira coron viruskaasaa waddanka saameeyay bismillaahi raxmaan raxiim magacaygu waa Sahal Yuusuf Xasan sarifku wuxuu marayaa gacanta dambe 4 milyan gacanta horena waa 3 milyan iyo 900 intaasu marayaa saaka sabab waxa uu ah sixir bar waxa weeye saameeyay doolarku yaraaday doolarku aan jirin oo sahalka inta lacagta lagu wada qaatay la yiri in walba sinti sarifanayo shaah hal filis shaah lagu abaayo sabab waxa uu ah shirkadda Golis sahalkaasa keenaya doolarka iyaga halkaas sahal moobilku ku ururay wax doolar oo soo baxaya ma jiraan lambarku ku wada jiraa waxaa loogu dhufanayaa 40,000 markii la sarifayo oo halka doolar noqonaya cid ka hadasha iyo cid ka doodeysa iyo cid noo timaada minnatoona ma jirto cashuurta waa nala ka qaadaa waxaa dhibaatada caynkaasa noqonaa hooyo in caruur yar yar kursada baan nahay marka waxaan u baahanahay dawladda iyada sharaf tale inay naga dhinto doolarka saameynta badan uu nagu yeeshay 40,000 walaal aniga magacayga waxa la yiraahdaa faaduma ma garad walaal waxa weeye noloshii horta heerkay maraysa qof aan ogeyn ma jiro weeyaan waxaan codsanaynaa oo dawladda ku codsanaynaa horta markii hore dawladdu waxay leedahay xildhibaano baarlamaanka Puntland ma waxaan dadka dani ka hayn baa ma waxaan dalka u dhalan baa ma waxaan waxba kaga jirin baa inay shacabkooda iyo dadkooda ogaadaan ay xilka wayaan ay doortay Soomaaha meel guri iska fadhiyaan lacag qaataan marba Congress galaan baa haddana xilka noo qaban karaan dehan noo dhigeen dad noo dhiibtaan noo dhiibanaynaa maatada iyo caruurta iyo dadka ka warayeen waxa weeye aniga canab baa la yiraahdaa waxaan ahay dadka Boosaaso ku gada qudradda qudradda haddii dhibaatadeedu tii u weynayd baan ku jiraa sicir barar maxaan ku yiraahdaa doolarkii oo nagu kacay kaashkii aan waxba joogin 40 buu marayaa boqolkii doolar 4 milyan buu marayaa waxaanu gadno iyo waxaanu hayno iyo waxaanu si aan wax niraahno midna waa la'aan dawladda waxaanu ka codsanaynaa Puntland baarlamaanka
وسيردا أجاسمياشة وحهوساتك دولة هوسة أنت بروحنا نقعد سنة إن أنت سدك دقينا وسافر جيشة أنا مساكين بان هاي وحنو نقضي وحنا أرجع ولا مقل سامي وين بنو يا شيء وكل بقمنا دولار كفرتم بمرية أنا كيلة يا يوم حنا الكسي أفرت كنا شنا كاشكي وأنا الكديدي كاشكي وأنا الكديدي إن أنا كاشكي قبلنا نما كبر كأوجينا وين وصل ديدي قف كان طبعا وحنا وير بقول دولار روح يصرفان سامي وين بنو يا شيء مساكين بان هاي علي يرد مسلم حسن علي وشوق وين قدار تلاقو قدو بان فدينا قدار ريبان هاي وحوين با وحوي وح بضم بان سامي قدارتي وان لا يمكن يشجع ده دولار كي وانو كعي هالكي بقوله دولار أفر مليون بمرايا كرب وسي سعدا أسوق أفر تي مليون مرايا حتى لقى سرفينين ميسس كوا وشيتين ومرينين والله بالله هنا الحمد لله لكن إن شاء الله دي الله يرادو بالخير بان رجعينا لكن ما رأي واحد يا عبد الله محمد سعيد دتك عبد الله يا قادم تبادن وها لو أهري موت بايمي أو وحوي أو شنو سومالي وكوغي ما دعي أما لو هذا غضب وحوي شنو سومالي دباتي دوغيستي وحوي وحي كليهين كان عصتادي وحوي يض وحي كوسليان باش سومالي وكوسلي سنانجري بسنسكا هذا واحد لوسلي وحوي الدولار شنو سومالي هاد الحكومة سلايسنا أو لوغو بغيمي كان عصتادي وأو سبب شنو سومالي إنو بابو غاليس وصلوا waxa kale oo sabab waxa weeye muxuu ahaa shin Soomaaliga waxa weeye muxuu ahaa uu noqday inuu hoos aado ama ay mar dhaco waxa weeye shirkada Golis waxa weeye muxuu ahaa waxay sameysay lacag sahla lacag sahalka ahayd oo sameysay waxa loo isticmaalaa santi wax la yiraahdo ba jira oo waxa weeye oo loo isticmaalo sida shaaha oo kale sida cuntada oo kale hal doolar baa lagu leeyahay 1.7 1.8 1.5 waxyaabaha boontiga ah baashil Soomaaliga wuxuu ka saaray booski ka saaray qofku marka waxa uu daneeyaa markasta maadaama santiga uu shaqeynayo oo golis waxa weeye electric waxa weeye ku shaqeynayo waxa weeye santigi waxa dadku waxay door marba badanayaan inay qaataan waxa weeye sahal shil Soomaaliga oo meesha ka baxo shil Soomaaliga wuxuu waxa weeye wuxuu waayay meel uu ku wareego wuxuu soo aadaa waxa weeye sarfliyaashina say waxa weeye markasta ugu dhacayay oo waxa weeye ugu dhacay waxa weeye hoos waxa weeye markasta ugu socday dhaqaalahoodu waxa weeye hoos buu dhacay badanaa waa ka tagay waxaana sarifliyaashu ay yihiin dad yar oo tiro kooban Ahmed Sham Somali Cable Boosaaso